وحنروح مريانيا بعض وحبرشة بودهان هي معهد كشقارها وحاسقارة وهم مريانيا أرسل وينيا أرددا ما أنت كقرة شبريسة معهد كشقارها إقاضنا إسا شهادة ذاك الدول آدي أدنوا هم مريانيا ونقصد عينا هم بريو هم بريو hambariyada waxa kala noo hambariyeenaya oo bogaadinaya waalidkii ku soo tabcay macallimiintoodii macadkii shaqaalaysii dhammaantood waynu u ducaynaynaa waynu ku hambariyeenaa hawsha qalabka u qabteen waxa noo farxada maanta inay soo kordheen 219 mutacallim oo laga filayo inuu noqdo mufakiriin iyo injineero iyo dhakhaatiir dalka ku soo kordhin doona horumar iyo barwaaqo iyo fikir wanaagsanna waa ka rajaynaynaa oo waa laga soo yaabay dadka soo qalin jiray. Waxay la tahay wixii la oran lahaa iyo tacliinta wixii laga sheegi lahaa iyo macaadka shaqaalaha waa la yidhi ku celin maayo intii ragga hore yidhi bay kaga dhan tahay waa farxad iyo soo dhaweyn ardayda waalidkooda iyo macallimiintooda. Intaasaan taa kaga gudbayaa. waxa kale oo maanta isagana soo dhaweynaya oo iyagana aanu hambariyeynaynaa ururka hilaac oo muddo ku jiray dagaal sharciyadeed iyo dood adag iyo maxkamad oo ku guuleysteena waanu soo dhaweynaynaa barofeser axmed waa soo dhaweynaynaa waa qoyahan kale oo waaye aragga oo da'a oo siyaasadda ku soo kordhay oo loo baahan yahay axmed waxaan leeyahay ha ku riyo jenni siyaasadu waxa iyo gardarradaaba way leedahay da'di odaynimo ee dalka wax ku tar lahaa baa joogtaa oo waa iskayso dalkana kaalin odaynimo ka dhacay labada hambriye kadib hal qodob baan doonayaa inaan shacabka ogeysiiyo meel joogaanba Soomaaliland maalin dhowito waxay wareysatay TV la yiraahdo Al Carabiya su'aal bay saddex jeer ugu soo celiyay su'aashaasi waxay ahayd soomaaliland waxaa la leeyahay in badan baa diidan goorsitaag oo xalar doonaysay maxaad kale markaan ku dhaa 199 baan isku raacsanoo dadka waxa dhistayna haddana uu soo wareegay horumar labaad buu soo celiyay mar saxaad kale waxa kuu horaa kuugu sheegay haddana aad u doonayay halkan waxa ka soo baxday warka aan sheegayay ee ahaa waa go'aan shacabii soomaaliland oo waxay kaba soo noqotay waqtigeedii kooxyaashayna soo noqotay oo waa xor oo isku xabanayay halkan waxaan ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Soomaaliland ah oo ama da'a ama siyaasi ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan inay dad badan war badan u sheegeen iyaga iyo maxaan ku lahaa asxaabada caalamka ayaa halkaa dareemaya waayo intaa saddex jeer ugu soo celiyay marka waxaan leeyahay shacabiga Soomaaliland doorta laba hal baynu ku midaysanahay inta kale way ugu kala duwanahay waxa weeye qaranimada Soomaaliland iyo constitution ama dastuurka Soomaaliland labada waynu wada codaynay bariga wixii joogay wixii ka dambeeyay dhashara way ku raaceen waxaana qabaa 199 in la isku raacsan yahay baan qabaa haddii kale 4 sano ma aynaan soconeen oo intaasoo doorasho ma aynaan galeen oo intaasoo dagaal xisbiyada aan celineen oo intaasoo dhibaato kaba inaan sii wadbaadin sidaa darteed maanta oo aynu ku jirro doorashadii oo maalmo koobani ka hareen shacabiga Soomaaliland waxaan ka codsanayaa inay kaga saaraan codkooda tuhun ah cid baa xabar doorasho Soomaaliland ah doorashada maanta waa inay cadaysaa caalamka u cadaysaa doorashada shacabka Soomaaliland meel ay joogaan oo codkooda u muujiyaan qof aan kala ciiriyeynin qaranimada Soomaaliya taasina waa iga soo jeeda shacab aan jeedinayo aad iyo aad baan mar labaad inaan hambalyeynaya waxaan aad bogaadinayaa dhalinyarada ka shaqeysa macadka iyo gudoomiyaha shaqaalaha iyo gudoomiyaha macadka iyo anigu intii ila soo shaqeysay ka horbilisay oo aad bogaadinayo aad ila soo shaqeeyay oo hala abuur lahaa oo meesha aad u dhisay farxaan aad lahaybay oo muddo soo shaqeeyay sida loo hambeeyay
أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك أ